awdar waxaan dhexda ugu jirnaa barnaamijka kulanka shibil ee somali channel oo ah barnaamij toddobaadla oo toddobaad waliba inkaga imaada studiaha labaad ee tv ga somali channel uu ku leeyahay magaalada nairobi qof alaal iyo qofkii raba inuu sheekha su-aal uu soo weydiiyo uga jawaabo wuxuu nagu saagaanji karaa ciwaanadeena oo kale ah kulanka shibil at somali channel dot tv ama bejka aan ku leenaa facebook oo ah kulanka shibil ee somali channel sheekh qof kale ayo wuxuu leeyay marka hore waxaan salaamayaa sheekha maxamuud shibili marka xigtana daadiyaha barnaamijka faysal walaal waxaan rabaa inaan sheekha weydiiyo ninka haddii uu naagtiisa isagoo xanaaqsan caayo uuna ku yidhaahdo dhilo yahay xukunkeedu muxuu yahay alxamdu lilah horta labada isqabaaye gaar ahaan inay iscaayaan ma bannaana isagu inuu dhilo yidhaahdo isagu dhila inay tiraahdo in khaniis laysku yidhaahdo in waca laysku yidhaahdo in tuug laysku yidhaahdo in la iscaayo ereygu dooniyaba ha noqdee ma bannaana muslimka guud ee intay meel isugu yimaadaan nin walba dantiisa raacanayaaba la diiday inay iscaayaano oo nabigu yuhi calayhi salatu wasalam laysa almuminu billaxaani wala alطacaani wala alfaaxishi albadi labada guri ku wada nool inay iscaayaan weliba cayfoolx iscaayaan ma bannaana arrintaasi qoyska soomaaliyeed ha ka waansamaan ha ka waantoomaan caytanka iyo aflagaadadii iyo sidaa reer laguma dhaqo xanaaquna inuu xuduud yeesho ku fiican yahay taasi waa masalada koowaad masalada labaad ninkani hadalka aad tiri waa qadaf dalaaq maaha laakiin waa qadaf waa gabadhii waxaad ku sheegtay inay zinaysatay zaaniyata qofka hadduu qof ku yidhahda zaaniyadna hadday xaas tahay laba khiyaar baa furan iyadoo horta ka goodaa inay ku dacweysato sharciga kugu dacweysa iyo in kale hadday sharciga kugu dacweyso laba khiyaar baa kuu furan suuratu nuur awaailkeeda kuwii lagu sheegay baad noqon waladiina yarmuuna aswaajahum markhaati inaad keento afar markhaati inaad keento oo iyada xaddu zinaaya ay ku waajibto iyo markhaati inaadan haynin hadalkaaga sida ka muuqato waxaad aragtay ma jira waa xanaaqay weeye xaddulqadaf 80 jaldatan ah baa kugu waajibi haddii aadan licaan gelin khiyaarka labaad ee ku furan baa waxa inaad licaan gasho oo afar jeer ilaahay ku dhaarato inaad og tahay ood ku aragtay iyadoo dhilaysanaysa ood weliba ta afraad tidhaahdo walkhaamisatu anna lacnata allaahi calayhi in kaana min alkaadibin hadday beentay tahay lacnad ilaahay ha kugu dhacdo aad ku tidhaahdo inay lacnad ilaahay kugu dhacdo ilaahay ku weydiisato marka shanaad inta haddaad samayso aakhara un xisaabteeda maana adduunka jeedalka waad ka nabadgeli haddaad samaysay intaana guurkiinii reernimada way u dhammaan abadan haddaad adduunka labadiinna kasoo hadhaan meri sukin qaban maayo wixii intaa kasoo haray waa markhaati mahaya licaanna geli maayo iyadiina hadday kugu dhegan tahay fajliduhum 80 jaldatan waayo kow boqol sideetan shaabuug oo jeedana lagu dhufta waayo kow laba walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan weligaana markhaati ka adunba la aqbali maayo ilaa si cadaad uga toobad keento kob shaaha markhaatigaa uguma galo warkiisoo maaha baxan baa lagu dhihi maxkamad iyo gartiyaa timaadaba dembigaad gashay intuu leegyahay weynankiisa fiiri marka masaladaadu masalatu lqadaf wey ilaahay u toobad keen iyadana cafis weydiisa billahi towfiiq